garaadadii dhul bahatee nabadii weydiideen dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay dhulkooda difaacdaan. Waxa ay ka mid yihiin hadallada suldaanka guud ee beelaha Habar Yuunis, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar oo deegaankiisa si gaara ula hadlay iyo guud ahaanba Soomaaliland. Waxana uu sheegay in garaadada beelaha dhulbahante ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaano ay diideen nabadgelyo iyo waanwaantii ay ku baaqeen beelaha Garxejis, iyagoo dalballaarsi ku jira weerarna ku ah dhul aanay lahayn, sidoo oo kalena ciidan ku soo abaabulaya magaalada Xeeri Gaabo si ay colaad uga abuuraan. Waxana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee madax dhaqameedka beelaha Garxejis ay ku baaqaan dagaal iyo in la isdifaaco, tan iyo bilowgii 2023 oo ay colaadu ka taagnayd magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Xeeri Gaabo ayaa foolanaysaa, beelaha daaruuda ayaana ka guuraya oo dadkoodu ay samaynayaan geeddi aan ku soo laabasho lahayn, sida ay labada beelood ee halkaasi degaa sheegeen Muuse Abakar iyo Muuse Ismaaciil. Ninka maanta Ceer Gaabo ka baxaa inaanu dib ugu soo noqonaynin. Gulufka ay soo urayaan ayaana noqonaya mid ay gaadada u dhiganayaan dadka deegaanku, iyaga oo difaacanaya meeshii Ilaahay ku abuuray oo aanay cidna magan uga ahayn. Suldaanka guud ee beelaha Habar Yuunis ayaa sheegay inay kor iyo hoosba ula hadleen garaadada magaalada Laascaano, iyagoo u sheegaya colaadda magaalada Ceeri Gaabo inaanay labada dhinac midna horumar u ahayn oo ay tahay munaasib in hurinteeda la joojiyo iyo ciidamada ah lasoo daadguraynayo. Dhaqanka beelaha Garxejis ayaase waxa uu sheegay inay dheg jaro qusin waayeen garaadada beelaha dhulbaxante majaraha u haya haata ee ku hogaaminaya colaadda iyo deegaamada aanay lahayn inay qabsadaan. Nasiib darro ayuu Suldaan Cismaan ku tilmaamay inay garaadadu hogaamiyaan weeraro dadka guryahooda lagu qabsanayo. Waxa uu sheegay baaqyo ay iska daba geeyeen iyo marar badan oo ay si toosa ula xiriireen inay dheg jalo qusin waayeen dhawaaqyadii ay soo jeedinayeen ee labada dhinacba danta u ahaa. Suldaanka ayaa waxa uu intaasi ku daray Sool iyo Sanaag inuu hadalkooda ku badan yahay, hanjabaadna ay had iyo jeerba hawada u soo mariyaan dadka reer Soomaaliland ee la dega gobollada Sool iyo Sanaagna qaybta ugu yar ayay ka degaan oo ma aha deegaan ay iyagu gaar u leeyihiin. Suldaan Cismaan ayaa hadalkiisa ku soo dhaabadeeyey dadka Sool iyo Sanaag degan ee dhulkooda duulaanka lagu yahay inta uu dhulbahante ka waantoobayo go'aankaasi. Waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan. Soomaaliya mar haddii ay ka waantoobi weyday colaad iyo dhibaat, kuwa aan maanta ka hadlayaana ay qurux la noqotay inay weeraraan deegaanma aanay lahayn ninba waxa uu ka helaabuleeyahay. Dhaxalkeedana waxa uu arki doonaa maalin aan maanta ahayn oo aan waxba laga qaban karin wixii dhacay. Si kastaba ha ahaatee, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar ayaa ugu baaqay guud ahaanba deegaamada Sool iyo Sanaag inay isdifaacaan. Waana markii ugu horreysay ee dhaqanka beelaha Garxejis laga maqlo dhawaaqa haatan ka soo baxay.